in ka badan toban kun oo muhaajiriina ayaa lagu qiyaasaa in bil walba ay gaaraan magaalada new york arintaasi oo walaac ku abuureysa dadka deegaanka qaar kamida dadka reer new york ayaa isweydiinaya in magaalada ay hayso awood ku filan oo ay ku taageerta dadkan iyo in kale warbixintan waxaa noosoo diray aaron runen nuux muuse birjaab ayaa soo jeedinaya dad ku banaanbaxayay xaafadda stetan islan ee magaalada new york ayaa u dabaal degay da is-hortaag ay ku sameeyeen qorsho lagu rabay in xaafada laga dhiso xarun la dejiyo muhaajiriinta waxay are... ila tahay in xitaa dadka u furan soogalootiga imaanaya ay fahmeen in dhibaato ay nagu yihiin kadib markii uu dhowaan deegaameeyay in ka badan boqol kun oo muhaajiriinah ayuu duqa magaalada new york city eric adams ka digay in qulqulka mahaajiriinta ay magaalada ku yeelan doonto saamayn aada u daran oo sidee qof ugu dhiiran karaa inuu dhaho magaalada new york dhibaato kuma jirto here... qaybta murugada leh ayaa ah saaxiibayaal in aadan nafis helaynin marka ay bil walba kusoo gaaraan toban kun sidaasi daraadeed ma doonayo inaan qaamuuska ka raadiyo eray ku haboon oo siyaasadeed si aan idinkugu sheego in tani ay burburinayso magaaladena tani waa xasarad marka loo eego sahan uu dhowaan sameeye maxadka ziena ra-yiga dadka ree new york ee ku wajahan soo galootiga imaanaya ayaa sidoo kale isbedelaya toddobaatan iyo sagaal boqolkiiba dimuqraadiyiinta ugu yaraan toddobaatan iyo sagaal boqolkiiba republicanka iyo toddobaatan i sagaa dadka ka madaxa bannaan labada xisbi dhammaan kooxahaasi waxay sheegeen in qulqulka ugu dambeeyay uu yahay dhibaato halisa waxaana filayaa in arinta soo galootiga ay aada u saameynayso sida ay codbixiyaashu u arkaan madaxweynaha musafar shiisti oo ka tirsan machadka siyaasadda soo galootiga ayaa isna rumaysan in arintaani ay saameyn ku yeelan karto doorshooyinka soo socda ee sanadka waxay doorashada ku yeelan doontaa xoogaa daxal ah inta ay la eg tahay ma garanayno weli wax ka badan sanad ayaa ka dhiman doorashada waxaa dhici karta in xiligaasi ay hoosu dhacdo laakiin waxaan u malaynayaa inay saameyn ku yeelan doonto duqa magaalada new york adams ayaa dhowaan hirgeliya tallaabooyin uu ku yaraynayo soo jiidashada magaalada newyork ee dadka muhaajiriinta hase yeeshe soo galooti badan ayaa magaalada kusoo qulqulaya iyaga oo miciinbadaya dhaqaalaha magaalada iyo faa-iidooyinka gaarka u ah muhaajiriinta ee magaalada new york qof ayaa igula taliya inaan imaado halkan sababtoo ah waxaan heli karaa fikrada magaalada waana heli karaa caafimaad bilaash ah waxaana heli karaa hooy aan ku noolaan karo haddii aad tahay soo galooti cusub waxaad tahay qof qariib ah marka magaalada kuugu fiican ee aad ku noolaan karto waa newyor

xilli ay soo dhow yihiin doorashooyinka madaxtinimada iyo kuwa kale ee deegaanka ayay u muuqataa <muchos> in arrinta soo galootiga ay keeni doonto cawaaqib siyaasadeed hase ahaatee wakhti ayay qaadan doontaa in la helo saameynta guud ee arintan